madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa dafuray qaybinta buugaagta manhajka waxbarashada qaran oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya madaxweyne farmaajo hadal kooban ka jeediyay munaasabada dafurka ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koobaad iyo labaad ee dowladdiisu ay tahay waxbarashada isagoo intaa ku daray in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha dafurka aan ku dafureyno buugaagta halkan taala sample-keeda oo gaarayso dabacadoodu gaarayo ilaa 1,400,000 iyo 102,000 oo ah maxaan ku raahda diyaarinta macallimiinta casharadooda runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad ilaahay loogu mahadceliyo maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha bini aadamku waxay ku kala hormaraan haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu hore u qaado waxay ku xiran tahay waxbarashada iyo quality-ga tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur ama dhallinyaro uu produce gareeyo uu soo saaro iyo ku xiran tahay dhinaca kale madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay in 3 sano ee ugu dambeysay dowladda ay la wareegtay 24 iskuul islamarkaana ay dowladdu waxbarto 65,000 oo arday waxa uuna tilmaamay inay u qorsheysan tahay in dowladdu ay kordhiso tirada caruurta soomaaliyeed ee waxbaranayso sida uu sheegay madaxweyne farmaajo sida aad sheegtay 3 sano hadda ugu dambeysay waxaan la wareegnay 24 iskuul waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah insha allahna waa kordhinaynaa maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin aysan tabartooda lahayn marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarino waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarino runtii halkan waxaa iga muuqda in waqti iyo juhdi weyn la geliyey aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinayaa beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar tallaabana aan hor u qaadeenno mudane wasiir adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahadcelinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada caruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen dowladda soomaaliya ayaa hadda waxa ay waddaa dib u soo noolaynta manhajka waxbarashada ardayda soomaaliyeed xilli dalka uu ka soo kabanayo dagaalo sokeeye cabdicasaar guuleed shabeelle tv